waxa weeye shidaalkii baa la kaydsaday oo lama yibinayo si maalinba in yar suuqa loo soo geliyo oo ummadda dhaqaalaheyga loogu baadho ayaa shidaalkii oo haamihii berbere ka buuxa la yibin laayay. Xildhibaan Maxamed Abiy Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha wakiilada waxa uu ka hadlay kor u kaca ku yimi qiimaha shidaalka ee suuqyada Soomaaliland. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Saaka waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ku idhaahdo xaaladda shidaalka ee dalka. Subaxan saaka ee sabti haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, kuwii qaranka iyo kuwii dahabshiilba shidaal bay la ciirciirayaan. Labadii wiiga u dambeeyey saddex mar ka baa yimiday, mid ay leedahay Redsi, mid ay leedahay maxaa la yidhahdaa dahabshiil iyo traafigura. Haddana shidaalka waa qaali, haddana shidaalkii waa qaali. Sababta qaaliga ka dhigtayna wax kale maaha, waxa weeye shidaalkii baa la kaydsaday oo lama yibinayo si maalinba in yar suuqa loo soo geliyo oo ummadda dhaqaalaheyga loogu baadho ayaa shidaalkii oo haamihii berbere ka buuxa la yibin laayay. Waxaa diyaar loo noqdo shacabka lagu doonayaa in lagu ciqaabo shidaalkii oo magaalada berbere yaallowna diyuuda ka qaaliyoobin in ummadda lagu qaaliyeeyo. Mushkiladda dhanna waxa weeye waa shirkadda Traafiguura la yidhaahdo. Shirkadda Traafiguura waxay ahayd in maadaama arrin dhaqaalaha dalka saameyn ku leedahay in golaha wakiilada la horkeeno, waa markii saddexaad ee aan ka hadlo shirkaddaasi. Si uu golahan u jaangooyo wixii culays dhaqaale ku keenaya bulshada, waxaan saaka mar labaad soo jeedinayaa in xeerka shirkadda Traafiguura la horkeeno golaha wakiilada. Shir guddoonka waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha golaha wakiilada in la dalbo heshiiska shirkadda Traafiguura si uu golahan ummadda uga horqaado caqabadaa weyn. Waxaan warka u haynaa inay Traafiguura shidaalkii ku jiray ay iibin laadahay iyadoo rabta inay yamxeeriso oo maalinba inta qiimo wanaagsan u jaraysa ay shacabka ku baarto. Marka waxaan warbaahinta la wadaagayaa inaad arrintaa ka war doontaan idinkuna, golaha iyaguna waa ka howlgelayaa. 10 litr maanta waa $10 wey, calaa litr waa $1 wey. Wax la qaadan karo arrintaasi maaha. Shidaalkii oo berbere buuxa ayaa haddana la yibin laayo haamihii buuxaan. Waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda ganacsigu inay tallaabo degdega ay ka qaado arrintaasi oo shidaalkaasi lasoo fasaxo ummadda laga yibiyo. Ibrahim Chakar, CBA TV.